Waruta Ruta, Waruta Ruta, Waruta Ruta, Waruta Ruta, Waruta Ruta, Waruta Ruta. hal hays oo qatar halkan kala tagaya war caruurta ereerta erigaas Soomaaligu waxaan leeyahay ambalyo iyo guul iyo baraarujida shaqadan saan u sii wada caruurta insha Allah Ilaahay ka soo go idinka idinku ognahay ku yar yar iyo ku weydiinka dhamaan adinka idinku ognahay asoo xaraam Hussein Maxamed Haaji Haashiya ana gudoomiyaha Somali Week London 2017 Yusuf Maxamed Cabdi Yusuf Somali Week Media Yasir Maxamed Xasan Somali Week UK 2017 Cabdirashid Isla Somali Week Xogay Ilma Ismaan Wabari Somali Week 2017 Rahman Ismaan Ismaan Executive Committee Somali UK Ala Banur Mohamed Somali Week UK Hussein Abnur Abadi Somali Week 2017 Usmaan Maxamed Cafaani Gudiga Somali Week 2017 Liban Ahmed Xarsi Liban Jangan Somali Week 2017 بسم الله الرحمن الرحيم ياسين عبد محمد member of Somali Week 2017 in London gudigeena talisa go'ankii ay keenan gudigeena talisa go'ankii ay keenan hadan garabka la la qabaan oo la agiraan digin hadan garabka la la qabaan oo la agiraan digin oo golkay dhaliyaan geeska le u laadaan ummadii garaalihi iyada isgargaarte hadii ay iskorfaysan kuleystayaalo heeda kula tawra deer sare intee gaari karayaan Yusuf Maxamed Jaamac gudiga Soomaali Week farsamada waxaan idin xusuusinayaa waayo iyo ciyaarihii Soomaaliya gaar ahaan gobollada markii la ciyaari jiray waa gola ciyaariyo balonigii cagahayo kii calaacalaayo tartan lagu caweeye naftu waa u xulayo midan curur lahaynyo cudu diifiyooba aqli caafimaad leh aqli caafimaad leh iu caliyo ciirka calabe iu caliyo ciirka calabe arwa mantaba arwa mantaba ilino ceebtu raacday ilino ceebtu raacday ilino ceebtu raacday ilino ceebtu raacday nin laga badiyay iyo nin badiyaba waa badiyan aad baad u mahadsantiin I love you Hayin yo, ado di sayuba,
وأنا وحري مركو حارجين إن شاء الله يعرف عن إن ما شاك دعوة أنا جانا وحاكل أنا عد قولي ستبا يا تاجي هذا إن اللي ستا مركا عويش الله يعرف عن اللي ستا دل خي دل ما جاء دمن دكتور تيدي ودمين دشي دي واكسر دوتي أو دودي مي دافتي دو سمالي ويفاي والله في راسا بوم حلالين بوم مبروك وحفلنا هاي محمد بوم عوضه أو سومالي ويك أو حفلت دي عو الحرايي وحنا كنا شويل كاجي وحنا فرح سنة هاي سومالي ويك أنا قلت لنا هاي وحنا لنا هاي نما دين معلنا هاي ويليو وقت جي زوارو كل كلام كنافو تكشن تاي أنت ميك شيدن تاي واسيدا حاكي ميك شيدن تاي واسيدا
maanta waxaan saaxiibkeen oo safar ku maqnaa abwaankeenna laacibkeenna aweys saaxiibkii aweys amoona oo jaanis ku helay anigoo ah cabdidheeg odagii hillside xaafadda wembley london oo dhan in aan ku soo dhoweeyo soomaali wig sida uu arko aweys oo ka yimid safar maanta aan ishelnay aweys soo dhowo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu anigoo ah aweys nuur maxamed oo la yaqaan aweys amoore waxaan runtii aad iyo aad aan markaan ugu faraxsanahay walaalkayga marna consulkeena ku mataqaanaa tanzania cabdidheeg oo maaratay aan jaanis u helay inaan maaratay ka qayb galo ama maaratay aan warbixin ka bixiyo ciyaaraha ay qabtaan somali week sida oo maaratay oo caadig ahayd oo caadi looga bartay dadkii oo maaratay ku faryaraystay ciyaarahakicinta yani buraarujinta waxqabadka somali week runtii waa u hambalyeynayaa maaratay maadaama ay yihiin qolo oo aad iyo aad maaratay ay sida bini aadanimada ama maaratay soomaalinimada ama ilmaha yani ilaalintooda sida ay ugu badbaadin lahaayeen waxyaabaha mataq mukhaadaraadka oo kale rag badanoo meesha aan kor magacooda aan koobi karin laakiin waxaa idin leeyahay maaratay hambalyo iyo guul aa idin rajaynayaa somali week waxaan leeyahay waa salaamantiin annagoo ku hadlayna dhammaan magaca somali week london 2017 waxaan halkan runtii uga mahadcelinaynaa dhammaan walaaladeen si khaasa looga yimid north america canada toronto runtii oo har iyo habeen cayaarahan socodkooda nala taagnaa una weyn yahay doctor yuusuf shaqaaq runtii waxaan aad uga mahadcelinaynaa runtii arrintan hadda macnihii ismaqalkan ama araggan aan daawanayno ninkii ilaah ka sokooyay oo suurogeliyey muxudiin jaamac walaal jira runtii aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo dhammaan asxaabtaada intii noo timid dhammaan maxamed tuke yo baby bakin joof micnihii runtii wallaahi ma la idin laabi karo injineer yuusuf oo runtii asagoo meel kale u socdo haddana annaga dartiin u istaagay marka runtii niyaho anoo ku hadlay magaca somali week london waxaan jeclahay inaan idii mahad celi dhammaantiin waana mahadsantihin slow maasha allah waxaan jeclaan lahaa inaan mahadcelin gooni aan u diro asxaabtayna nooga timid north america waddanka canada magaalada torono oo yuusuf shaqaaq cabdirashiid bakir cabdiqaadir joof maxamed tuke injineer yuusuf dheere yu baby iyo ninka aan ilaawi karin la-aantiisa aan indhaha aan ku socdo noqday muxdiin jaamac meediya aad iyo aad nooga saaciday aad iyo aadan kugu mahadinayaa sida walaaltinimada leh sharafta leh dadnimada leh aad nooga aqbasheen inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkaas aadna nagu gacan siiseen barnaamijkaas inuu noqdo barnaamij guweysta waa maasanti walaal jiraa laa idinka dhig thank you bismi illaahi raxmaan raxiim anagoo ku hadlaya magaca guddida ee somali week 2017 ee london waxaa farxadnoo ah in maanta ilaahay si nabada ciyaarihii noogu soo gebagabeeyey ee aan ugu talagalay ciyaalkii under 18-ka ahaa ciyaartaasoo ay isugu soo baxeen juba iyo nabadda oo ay juba maasha allah guushii ku raacday waxaan leenahay mabruuk baan leenahay waxaan rabnaa oo kale inaan u mahad celino dhammaan dadkii martida ahay meesha nagala soo qayb galay waxa weeyaan farxad orta waxay ah annaga dhan gruubkayga noo ah inaan muxuyadiino orta inaan isbaranay in allah isu baranay shukran calawaatiga ilaahay waxaan kaaga mahad celinaynaa mar walba ilahay baa mahadle adigana waxaan mahad gaaniya gooniya ku celinaynaa sida sharaftale iyo qiimahal aad uga soo qayb gashay iyo hawsha culus ee noo qabatay aadaan kaaga mahad celinaynaa waxa weeyaan hawshanaan qabannay hawl waajib dadka annaga nagu abe ahayd maadaamaan ka mid nahay communityga london inaanu dadka soomaaliya dhallinyarada ee soomaaliyeed aan ku qabanno waajib bay nagu ahayd ilaahay mahadiisna weyaan ilaahay si sharaf nagu soo dhameeyey si fudud nagu soo dhameeyey maantana waxaan mahadnoo ah in martidii iyo annagii inaan maanta annagoo farxad leh oo caafimaad qabna inaan garoonka ka wada baxno waa guul kale noo sita wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga liibaan jangona la yidhaahaa waxaan ka tirsanahay guddiga somali week 2017 waxaan rabaa inoo mahad celiyo dadka ka yimid dibadaha oo dhan gaar ahaan canada toronto magacooda kulli ma wada sheegi kari laakiin gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa muxudiin jaamac
عودين جامع عن كلية قوليسو إلهي قربنا هكوسيو هذه يتيم كذا وحنا قبتن دارهان وهذا ربنا سلامه رير ترونا دارهان صاحب كي فارس منجركي أو بنادر نكي مالتي أو صاحب كي فارس وعن لا ياهي هذه أنا كل سلامة هذه رير ترونا لنا عودين مرلبات مركوبات مرسدحات وعن كلية هذه هذا ما سنتهي ولا الجرو إلهي قربنا هكوسيو. We'll be right back.